wax garad dhalinyaro iyo haween ka soo jeeday degmada Baxday ee gobolka Togdheer shir jaraa'id ay galabta ku qabteen magaalada Burco waxay ku sheegeen inay ka baxeen xisbiga Kulmiye oo ay hore uga mid ahaayeen waxaanay sheegeen kadib markay dantii deegaamada ay ka arki waayeen xisbiga Kulmiye dhalinyaradani waxay inta ku dareen inay dib ka soo sheegi doonaan xisbiga ay ku biirayaan anaga oo ah dhalinyarada beesha Riix Xasan Yuusuf ee degmada Baxday haweenkii ablihi iyo dhalinyaradiiba inaan xisbigii aanu 19 sanadood talada hayo kulmiyaano ku jirnay aanu kaga baxnay halka dibadana ka nahay anaga oo asbaabihiisana aanu kaga baxnayna dantii reerka iyo ummadu aanu ka dhaxar kuwayney ay tahay cid imika aanu ku biirnay online xisbiyeel baan ku biirnay aanay jirin cidii dantayadu ay ku jirto ee aanu u aragnay in dantaydu ku jirtana aanu kadib kaga biiri doono alaya anaga oo ah dhalinyarada beesha reer Xasan Yuusuf iyo haweenka kulsoonidii Baxday ee aanu kulmiye 19 sanadood u haynay waanu ka baxnay kulsoonidii waan kala noqonay inaanu kala noqonay xisbiga xisb xaakimka kulmiye kulsoonidii aanu haynay muddo badan oo ilaa 19 sanadood iyo taageeradayadii hadaanu nahay bal iyo dabadba inaanu kala noqonay annagoo dantayadii iska garan weynay haday degmada tahay haday gobolka tahay sidaas ayaanu taageerada kala noqonay taladayaduna dib aan uga tashan meesha aan ku biiri doono waxaan halkan ka cadeynaynaa xisbiga la socday 16 sanadood xisbiga kulmiye ee taada wadanka hayay in uu aan kalsoonidii Baxday kala noqonay sida la jeeyay anagoo dhalinyarada iyo haweenka hablaha mid walba sida ka midaysan saasaan ku cadeynaynaa halkan een aba baad halka waxaan salaamayaa saxaafada dhalinyarada reer Xasan Yuusuf een ujeedada aan halkan ka hadlayaa waxa weeyaan een hadaanu nahay dhalinyarada beesha Xasan Yuusuf inta halkan ku dhalinyarada inta kalaba oo aan dareenkooda xambaarsan lahay inaanu ka baxnay xisbigii looran jiray kulmiye aanu xisbiga maanta laga bilaabo aanu ka baxnay kulsoonida hore aan ugu qabnay iyo tii aanu kula jirayba aanu saa maanta laga bilaabo dowladda aan kaga lahay aanan xisbi kale aanan gelin sidaas ayaa aan ku cadeynayaa aanu kala noqonay oo aanu ka baxnay waxaanu kula waxaa weeye inaan ka soo sheegi doono halka aanu ku biirnay kulmiye ayaanu kala noqonay kalsoonidayadii anagoo dantayadii ku garan weynay anagoo dib ka soo sheegi doono reerka halka aanu ku furayno waxaan sheegayaa inaanu ka baxnay xisbigii kulmiye oo aanu soo garan weynay dan iyo durufba halkaan u baxnayna dib aan ka soo sheegi mahad Cali Goodir Star TV magaalada Burco